alxamdulilaahi rabbil caalamiin caawa halkan waxaanu ku sii nabadgelyeynaynaa cismaan abshir cabdalle rofesor cismaan abshir oo ka mid ah mustambeedka xusbiga kulmiye ee dalkan sweden kana mid ah hogaanka iyo madaxda aad u dheer oo isaguna ka mid odayaasha xusbiga oo isaguna dalkii u socda. Waxaa kaloo taa noo dheer, waxaanu jecel lahay inaanu baaq nabadeed halkan uga dirno beelaha walaalaha ah, colaadda bilaa macnaha ah ee ka taagan ceelafweyn iyo agagaarkeeda ee soo noqnoqotay. Aan bilaaba hadalka ee marka hore rofesor cismaan, dee waanu ku nabadgelyeynaynaa insha allahu tacaala waddankii hooyad u socota, dee waad naga geynaysaa xusbiga kulmiye iyo shacabkii reer Soomaaliland ee Sweden joogay, taageerada ballaaran ay u hayaan xusbiga iyo xukuumadda kulmiye, dee waad nagu salaamaysaa madaxdii iyo dalkii. Daadiya samaysatay insha allahu tacaala, saasaanu idin sii faraynaa. Waxaanu kale u soo noqonayaa, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oo aanu aad uga murugaysannahay colaadda bilaa macnaha ah ee maalin walba soo noqnoqonaysa ee ka jirta gobolka Sanaag, khaas ahaan degmada Ceelafweyn iyo agaarkeeda. Dadka walaalaha ah, ehelka ah, sodog iyo seediga ah, abtigeena abtiga ah, riximka ah ee maalin walba ku dhimanaya waxaan macno lahayn, aad baan uga murugaysanahay, aad baan uga xunnahay. Anigoo ku hadlaya afka xusbiga kulmiye ee laantiisa Sweden, waxaanu halka ka diraynaa baaq nabadeed oo aanu leenahay, ha la joojiyo colaadaas dhiigga daadanaya dadka walaalaha, ha la joojiyo. Ummad Islaama baynu nahay, Ilaahay wuu inaga xaaraantimeeyey in aynu dadkeenna dhiiggiisa Ilaahay wuu inaga xaaraantimeeyey. Walaalayaal, joojiya colaada, colaadu xumaan unbay sii kordhisaa, joojiya. Xukuumadda Soomaaliland annaku og dadaalka ay waddo, siday uga qayb gashay muddadii dheereed wasiirka arrimaha gudaha joogay iyo waftidii kaleed ballaarneed ee ka socotay guurtida, waxaanu leenahay xukuumaddana dadka dhibta wada waa in gacan bir leh lagu qabtaa. Dalku uma baahna colaad, in nabadgelyo iyo horumar buu u baahan yahay. Waxaa qabateen waanu la soconnaa, sidaa u dadaalaysaan waanu ognahay, laakiin waa in hawshan soo noqnoqonaysa ee dhibteeda leh waa in gacanta lagu qabtaa, gacan bira lagu qabtaa, oo arintaas la soo afjaraa waa in nabad iyo wanaag lagu soo dabaalaa Ceelafweyn iyo dadka dega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha gobolka Ubland ee kulmiye, waxaan halkan caawa kusoo booteynaa Cusmaan iyo Samatar oo waddanka u soo babaxaya, oo Cusmaan uu yahay mustabaadkii xisbiga ama aasaasayaasha xisbiga, iyo Samatar odayaasha xisbiga, labadooda annagoo meesha kusoo bateena. Waxaan kaloo halkan martay aan baaq nabadeed ka direynaa colaadda kasoo noqonaysa gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn, oo dhowr jeer martay dowladdu ay isku dayday. Waxaan leenahay dadka walaalaha, ehelka, abtiga isku ah, ilmadeerka, waxaan leenahay ilmadeerayaal, maanta waddanka uma baahno dagaal, colaadna uma baahno. Waxaan idiga baryayna ama idiga codsanaynaa in dagaalka bilaa shuruud lagu joojiyo, waayo maanta Soomaaliland isuma baahno dagaal. Maanta waa waqtiga horumar iyo laga fikiri weeyaan horusocod. Marka waxaan idiga codsanaynaa, dadkeenna ka codsanaynaa, dagaalka si bilaa shuruud in lagu joojiyo, haddaan nahay guddida maaragtay xisbiga kulmiye ee waddanka Sweden. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliland, hooyooyinka, anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay dagaalka labada beelood ee walaalaha ah, waxaan leeyahay dagaalka soo noqnoqonaya een marna joogsanaynin. Waxaan leeyahay please please walaalayaal, joojiya dagaalka, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, dagaalkan ma fiicna. Marka waxaan idin leeyahay idinka oo mahadsan, oon baaq nabadeed idin soo dirayno annagoo dhammaan isku duuban dumarkayagu, oon magacooga ku hadlaayo, waxaan idin leeyahay dagaalka inaga joojiya,
موناكسنا نبض بين نور دلنا سا احتراف بسوقينا مركا وحوي يندل كينا ينلو سوشي دين ليك يوم حانكو دادا هو يوم باقو بلا ميا انتا محانكو دادا اقوما ها انا يقوما وان ما تشعلين هو يوم با ماشا كل بان مركا وحان دين لاي هاي انا قتشو تشيه دقالك انا قوي دين برينا الحمد لله مرعي وعبد عقليري آدي آد بان أمد السومالي لان سلامينا هل كان سويدن بان شوكنا اير بود كيكوينا ايرلاندا وحن نمي إنا نسي سبوتينو بروفسوركا عثمان أبشير عبد الله أو أه أضياشي يا أساسياش أها أما هل كان كي حسبك كل مية إسكنيفك بقى هنتي آدي آد بانو وما هذا نقينا شقدي ونكسنيد ونراس وقبتي أما أنو وذا هينيبا مركا إن شاء الله تاسو حويان حق بويا شينا نسي سبوتينو إن شاء الله يسجل هير كيسيبا آدي آد بانو لين إلهي نبت قليها قو قارسيو إنتا وحاير راعة كل يعني قدول كيبان كايمي وحير بان شوغي لبا تبضان أي عميشا كتشرتا سيدو ركو هروغا دواتشيي وحان حقيق دا لما قوي سو قولا بمركو رشتي لي لكن سارين توابا كبالا رتعي بان لي وحان لي كوة دبك الشيدا يانا إسكد دايو إلهي كبقا وادد إهلا وادد وضد الشي وحان لي إلهي هكلا قبوشي مركو قوريسا مر لبعض كان دولدو مر خوريا مر دنبابا وحبا اسكامي حكرن إما كان الشقوان أكسن باي وضا دولدو نوا دولد عصب نينك معارض كهال ليا داليلا يانا وحن لايا هاي داليشو ما هاد دي دي ستوني هورت عيدنا ما كل عيدين كرتو وحن لايا إياك وإينا يكرتان نبدو دي يوناك قودة تذكر دقالمية دولدو وحي وحكاقة من كرتان نبد قليا دا هاي دا أوحل سارنا وحن لانا نبد قليا دا إيا إن شاء الله ملك السوكة تكتبه كقايب قرا وحويا ان شاء الله وحي ضمبنا حق دمان كسو شيق دونا بروفيسور كساس من كسي دوينينا ووسي دعينينا دلكنا ودعينينا الى هي مدحوينا يا وزيرده يا دولده الى هي نو ودا غاجيو قربا جوغن وحن له وار وحي جيري اي لو شيكن جيري ما جيرتو دولده سي في عم بي وشقينيسا وا دولد عصب ميشه دقاره ما جيرو وحن له قليها معارض كا اي دولده دليليا war meel laga dheeleeyay lama joogo ee nabadgelyada idinku waa ka shaqeeyay waydiin baahan tahay haddii madaxweyne doonishid iyo haddii wasiir doonishid ninkasta maanta nabadgelyada inuu wax ka qabto ayaaba ina faraysa islaamnimadu tolimadu dadnimadu dalkuna cadaw badan buu leeyahay cadaw badan buu leeyahay aad iyo aadan salaam salaam aleekum waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah isaga inoo sii xiraya aad iyo aad ku soo dhaweey professor Usman Abshir السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي وعن كبري أن سيدي خير قبا وحوي وحن رنتي مرك أهر ريسة عن تعالى إن هل كانوا قوم هاد نقو سودوين تاي سودوين أنا أنظر كيوسي السعودة سلطان عبد الرحمن عاقل ياري ودد كود موذي يغانين ودين عنا سلطان كيغا دين عنا وحوي دي عاقل ياري ودالي لنا عكرنا عضياش وواوين حسبك كل مية دلك إسورن عبد الرحمن عادي عاد برو محد نغيا وحن هلك يانا قوم محد نغيا حوي إبراهيم على عادن وصنع حقيا دلك إسورن حسبك كل مية سياسي وينا أو تدلك إسورن نكسر غيب قاطي حسبي ذو ده تي دلك هنا ما نقول بطلابة طلابة ولا صعدة وسياسي عادي عاد رنتي وينا أو نار من ضرورة ما نقول wax laali wuxu dalkii soo qabanayaan wax kala harin marka isna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa abdirahmaan oo isna gudoomiya ublan ee xisbiga kulmiye oo isna araga ugu waaweyn ee maanta guusha uu xisbigu keenay runtii ka qayb qaatay ama halkaas soo gaarsiiyay isagana aad iyo aad baan maartay anigu mahadnaqayaa waxaan idin raacinayaa wax weeye anigu kulliiba buliyo xogaban ka sokeeyay qoladan aan loo joogna waxay ilaahan boorta bro ama hema best waxa weey kulliiba waxa weeyday in meel la qabto way wanaagsan tahay laakiin wax walba waxa ka sii wanaagsan gurigaagii marka aniga gurigaagii baan u sii socdaa in yarna waan ka sokeeyay duniduna waxa weeyay waxaan rajaynayaa deyn noqoto baaqaana ay soo jeediyeen odayaasha iyo xisbigaba waxa weeyay anna waan gaarsiinayaa dawladdii intii aan ka haleelo ama aan ka gaaro waan gaarsiinayaa waxaan rajaynaynaa saa la sheegay in colaadda la joojiyo
dawladdana wax weey sida intay ka qabanaysay waan ogow markii horena ka qabtay iminkana inay bir adag ku qabtaan kuwa fidmo walaayaasha ah ay waajibkooda ka qaataan dadka mucaaradka hurinaya waxaan meesha ku jirin geynanayana meesha inay ka saaraan oo ay noqoto sidii dhic loogu soo wadjeedi lahaa sidii colaadda lagu damin lahaa waxaan leenahay haddii nabad iyadoo la raadinayo 20 ay ku dhimanayso waxba kama qabno laakiin 20 dagaal ku dhinta ayay nagaga xun weyn arrintaa la baqtiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh